hogamiyaha mucaaradka ee dalkani kenya raila omolo odinga ayaa kasoo hormuuqday kumanaan kun oo qof oo isugu soo baxay beerta xorriyadda ee magaalada nairobi halkaas oo maanta lagu dhaariyay inuu yahay hogaamiyaha shacabka kenya raila odinga ayaa ku dhaartay inuu ilaalin doono dastuurka u yaalla dalkani kenya waxaa hareerihiisa taagnaa hogaamiyaasha mucaaradka ee ay isbahaysiga yihiin kolkaas oo uunasan ka soo muuqanin ninka ugu muhiimsan dhinaca hogaamiyeyaasha mucaaradka oo ah ku-xigeenkiisa kalonsio misyoka kalonsio misyoka ayaa ka maqnaa goobtaasi lama sheegin ilaa iyo hadda sababaha uu uga maqnaa hadal kooban oo uu rayla ka jeediyey goobta dhaarta kadib ayuu ku sheegay inay shacabku xilka ka tuuri doonaan waxa uu ku tilmaamay xukunka keligitalisnimada horey waxaa dalka madaxweynenimo loogu dhaariyey uhuru kenyatta oo ku guulaystay doorashadii dhacday 26-kii bishii oktoobar ee sannadkii hore xeer ilaaliyaha guud ee dalkani kenya ayaa raila odinga uga digay dhaarintiisa taas oo uu ku tilmaamay khiyaano qaran isla markaana xukunkiisu uu noqon karo qof kasta oo khiyaano qaran gala xukun dil ah dowladda ayaa gebi ahaanba hawada ka saartay 3 telefishin oo ah kuwa gaarka loo leeyahay kuwaasoo si toosa u tabinayay xafladda lagu dhaarinayay hogaamiyaha mucaaradka raila odinga madaxweyne kenyatta ayaa telefishinada uga digay in ay baahiyaan wararka dhaarinta xafladda hogaamiyaha mucaaradka taas oo kadib markii shir madaxtooyada ka dhacay dhowr maalin ka hor lagu go'aamiyey in gebi ahaanba warbaahinta laga mamnuuco inay si toos ah iyo si dadbanba u tabiyaan xafladda lagu dhaarinayo sidoo kale waxaa la sheegay in iyagana hawada laga saaray idaacado loo kala oo ku yaalla magaalada nairobi telefishinada hawada laga saaray ayaa kala ah citizen tv ktn tv iyo ntv kuwaas oo xaruntooda ahayd magaalada nairobi qaar ka mida iskuullada iyo goobaha ganacsiga ayaa magaalada nairobi maanta xirnaa kadib markii ay dadku ka baqeen inay rabshado ka dhashaan mar sii horreysay booliiska ayaa isku gadaamay xarunta lagu dhaarinayo hogaamiyaha mucaaradka taas oo kalkii dambe ay faaruqiyeen booliisku lama sheegin wax dhibaata oo ka dhacday gebi ahaanba dhaartii maanta ka dhacday magaalada nairobi raila odinga ayaa isagu sheegay inuu ku guulaystay doorashadii dhacday 8-dii bishii ogost ee sannadkii hore ma jiraan wax faahfaahin ah oo dheera oo ka soo baxay dowladda balse wasiirka arrimaha gudaha fred mutenge ayaa sheegay in ay sharci darro tahay in lagu dhaariyo madaxweyne kale dalka taas oo uu ku tilmaamay dembiilayaal